If California could hold back further wildfires with people power alone. muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay Los Angeles oo ah magaalada ugu dadka badan gobolka California iyo inay tahay magaalada labaad ee ugu weyn Mareykanka. waxay ku taal xeebta Pacifica dhinaca koonfurta California waxaana ku nool dad gaaraya qiyaastii 3.9 milyan oo qof ah. kooxaha tedemiska ayaa si dardar leh axadii shalay ilaa xalay u sii waday la dagaalanka dabka xoogga leh oo muddo 6 maalin oo xidhiidh ah ka socda qaybo ka mid ah magaalada Los Angeles gobolka California ee dalka Mareykanka. tedemiska ayaa xoogga saaraya laba dab oo waaweyn oo ka ololaya galbeedka iyo bariga ka hor inta aysan bilaabin dabeero laga cabsi qabo in ay uga sii daraan ololka dabka hadda socda. dabka oo maanta oo isniin ah galay maalintii toddobaad ayuu gudoomiyaha gobolka California Jeff Newsom wuxuu sheegay in dhimashada ay korortay isla markaana ay gaadhay ugu yaraan ilaa 24 qof. sidoo kale waxa intaas uu ku sii daray in kumanaan guri ay basbeeleen halka 100,000 oo qof barakaceen. xaafadaha uu dabkan baabiyay ayaa waxa ku jiray kuwa ay ku yaaleen guryo ay deganayeen dad hodan ahaa ama dad lacagli ahaa. saraakiishu waxay sheegeen in ilaa 12,000 oo guri ay gubteen. diyaaradaha iyo gaadiidka tedemiska ayaa ka qayb galaya halkanka loogu jiro in dabkani la damiyo. saraakiisha ayaa ka digay in ay dhammaan shacabka ku nool Los Angeles iyo hareeraheeda oo lagu qiyaaso ku dhawaad 10 milyan ay suuragal tahay in lagu amro in ay guryahooda ka baxaan. gudoomiyaha California Newsom ayaa u sheegay telefishinka NBC News in ka badan uu u muuqdo masiibo dabiici ah tii ugu xumeyd ee soo marta taariikhda Mareykanka marka loo fiiriyo khasaaraha hantiyeed. hay'adda gaarka loo leeyahay ee saadaasha hawada ee Akuwida ayaa ku qiyaastay khasaaraha hantiyeed ee uu dabkani muddo toddobaad ah Los Angeles u geystay lacag dhan 135 ilaa 150 bilyan oo dollarka Mareykanka ah. haddaba muuqaalkeenu intaas ayuu nooga eegyahay. inta muuqaalka la isugu iman doono waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin.